wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta waxa ay magaalada muqdisho ka daahfurtay shirka siyaasadda shaqo-abuurka qaranka. Munaasabadda lagu daahfurayay shirka shaqo-abuurka qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiirka ganacsiga, wasiiro dowlayaal, culammo iyo mas-uuliyiin kale. ugu horreyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka hadlay muhiimadda ay tahay siyaasadda shaqo-abuurka qaranka. runtii fursadan iyo shirkan shir qiimo badan weeye, wuxuuna ka hadlayaa in maaragta shaqo abuur la sameeyo ama siyaasadda shaqo abuurka ee wasaaradda nagu talagashay sida Allah khayr runtii oo lagu dadaalay. Insaanka bani aadamka karaam buu leeyahay. Karaamadiisa waxay ku xiran tahay in la sharfo oo karaamadiisa la siiyo oo aan loo baahi gelin faqr iyo baahi. Hadduu insaanku baahdo ama insaanku faqr uu dareemo, karaamadiisu waayahayaa. Waxaa sahlanaanaysa in la adeegsado oo lagu shaqaysto ama mukhadaraad uu galo ama amriga xataa ku noqdo khatar. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada mudane Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa soo dhaweeyey mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay shirkani, sidoo kalena daahfuray shirkan maanta. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo guud ahaan muwaadiniinta shaqo la'aanta ah ee shaqadoonka waxay maanta u tahay maalin aad muhiim u ah. Siyaasaddan waxay bilow u tahay xal u helidda marxaladda shaqo la'aanta dalka ka jirta. Run ahaantii waxaan ognahay 75% dhalinyarada waddanka ka jirta waa shaqo la'aan. Taasi ayaa waxay keentay inay wasaaraddu xoogga saarto inay dardargeliso siyaasaddan aad muhiimku ah. Wasiir dowladda wasaaradda arrimaha dibadda mudane Balaal Maxamed Cismaan ayaa sidoo kale shirka ka hadlay. Marka waxaan wasaaradda uga mahadcelinayaa inay maanta halkan ku daahfureen siyaasadda shaqo-abuurka qaranka oo marka laga reebo waxyaabaha kale oo ay sheegayso ama carifayso ay insha allahu tacaala noo sheegi doonto, noo xadayn doonto xuquuqda qofka shaqaynaya uu leeyahay iyo waajibaadka isaga saaran. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta mudane Maxamed Aadan Macalin iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar ayaa madasha ka hadlay. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay si la mid ah siyaasadda shaqaalaysiinta u samaysay siyaasadda ganacsiga tan warshadaha iyo siyaasadaha ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe intaba. Kambaniyada gaarka loo leeyahay shaqada ugu badan ay u abuureen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, waqti badan ay ku qaadatay dowladnimadana ma ahan keliya in dowladda loo shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada inta badan hadda waxaa aragtaa in shaqo dowladeed un la raadiyo. Shaqada dowladdu ma ahan dadka ugu yaraa u shaqeyn karo, laakiin shaqada waxaa abuuraya ganacsatada Soomaaliyeed oo kala duwan oo dhinac walba ka shaqeeyo. Ayagana waa kaga mahadcelinaa inta ay hadda soo garab istaageen iyo doorka ay ka qaateen shaqo abuurista. Gabagabadii munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliifa. Waxay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ku dadaalaysaa fulinta saddexda ujeedo ee waaweyn ee siyaasadda oo kale ah: 1. Samaynta nidaam maamule oo shaqaalaysiinta sida golaha shaqaalaysiinta. 2. Sare u qaadid iyo kobcinta shirkadaha yaryar iyo kuwa meel dhexaadka ah. Sare u qaadidda qaybaha ganacsiga ee shaqooyin badan abuuri kara, iyadoo laga duulayo firfircoonida ganacsi ee dadka Soomaaliyeed iyo adeegsiga adkaysiga ganacsatada Soomaaliyeed. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa.
lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier